madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib u soo magacaabay xubin ka mid ahayd xubnihii hore ee sababtoo ahaa dib u dhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey asxaabta qaranka ee Soomaaliland ay isku maandhaafsanaayeen. Umar Wakaltuun oo ahayd xubintii keliya ahayd ee haweenka ee ka mid ahayd 7 xubnood ee hore uga mid ahayd komishanka doorashooyinka ayaa dib u soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba isweydiinta ayaa ah ma laga yaabaa inuu madaxweyne Biixi diyaar u yahay inay doorashooyinku qabsoomaan maadaama uu dub istaaray murankii u dhexeeyay xisbiyada iyo xukuumadda ee ku aadanaa kala dirista xubnaha doorashooyinka oo hadda xisbiyadu ku heshiiyeen in la kala diro iyadoo qabsoomidda doorashooyinkuna ku xidhan tahay in xubnahaasi 7 ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland la kala diro. Waxaa laakiin su-aasha isweydiinta leh ayaa ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma ku adkaysan doonaa xubintaasi uu dib ugu soo celiyay komishanka doorashooyinka oo hore uga mid ahayd komishankaasi? Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.